anoo leerow maxamed cabdulaahi goobe oo ka hadlaya magaaga dhalinyarada degmada xudur walay uu ka la qaadanay kulan is-xogwaraysi ee madaxweynaha koonfur galbeed mudane cabdicasiis xasan maxamed laftagareen iyo wafdi ballaaran uu soo gaabiyo in iska jara wasiirka wasiir dowlaha arrimaha gudaha federaalka iyo wasiire u socda koonfur galbeed wasiirka cadaaladda xildhibaano badan oo qayb ku haayeen wafdiga madaxweynaha kulankan dhalinyarada aqoon-yahaninta la qaaday madaxweynaha walay ku saabsanaya walay linisku warbiyay xaaladda geega ka suunta degmada xudur sidii hahaada jartay siduna hateena meeluun roogna oo ahna deersii madaxweyne cabdicasiis maxamed xasan laftagareen iyo aqabado isku jiraan aqabadaha tateegan haddii nagada lahayd dhan amni oo quseeyaan amni doormiga dhaqatay ku jirta ma amniga oo wadooyinka iyo baabuurta la shaqeyn lahayd walaan qorshaysan doorashada oo koonfur galbeed xildhibaaninta la ku hulahay isku wareysigaas walaha ku bahay waxyaabo la taabado kora dardaaran yani jeedi madaxweynaha dardaarankaas oo qof walba waajibaadkiisa ku saaran yahay wadanka intiisa ku baha ka dhalinyaro ahaan una roolkuna kalena intii ku shaqeyna amniga isku duubnida bulshada hadalowka danta guud oo deegaanka xudurna ata meelo oo hata kor ku jarta maybwa sidii hore haddii lan fiiri wali jare baaq iyo wali intuu ku daray dhalinyarada guud ahaan koonfur galbeed gaar ahaan dhalinyarada reer boqol jarta wadooyinkii xiran jaran dhab oo la qaba jaran duruufo oo isku jara antaas bamaybwa hadba soo hanjiita maayan walaan maybwa ma masiibo oo geeka intii maybwa masiibo rabbaani oo ilaashan sida duufaan iyo biyo isku koow i baaburto sidin soodan dhullayla goti oo budaaca u wadi amal ma walaan masiibo uu gacmooga in iska jeysaniyo lan kasta muwaadin reer udur haddii aan kuur gala ha ogaade magaalada yeedo walna ku muuqnaa raashin ha galo laka dhaqani yaa ganacsatada qodqodi wadadan walaka kooyaan ma ajidka kaagninka kooyan reer qura jooma ciidankii baaburtan ha wadaayeen haani reer qura jooma qaadlayno federaalkana iyona aanoo qaadlayn ciidamada intuu taba jaray baaburta galbiyayn ciidamada intan hol eerana baaburtu uu wada sheenanay aynin dhaafoy aran muddo hajiita maasi iyo geeka maybwa wali la deeray waqti oo qasaarada has kormartay yallo ku wada nagadi baaha jarta laakiin heerka lambad badiyahay manjarta wali jaree dad oo mucaarad dad oo madhabo kala wadada oo maybwa damacsan horumarkan yarha aftiinaha koonfur galbeed geeka iyo deerti intiyo burburyan maybwa fadahayan dad oo mucaarad dad oo haada jaray maamulka koonfur galbeed ee ku haada jaray dad hana matala jaray tan iyo waqta calanjo sii dhiyahay gabal iyo sii baahay diidan isbedelkan dhalinyaradan oo hata maybwa doorka ku qaadahay ta siyaasadda yaa wali horseedana intii maybwa ka in bulsho iyo sameeyaan waahi abdiraxmaan shakuur dantu duranka jarta ma ta mangurmudaayo dadkan hoteela jiifo kanaahay antaas deganayno nametelay hatta madii oo madaxweynaha durkooy safar iyo awal horab intuu saadeerahay tamadiisu qoy ma ku hadlaan walaayuu ku hadlayaan wali ataa dhiga shacabka way shalgadada mudane cabdicasiis maxamed xasan laftagareen awal horab durhan socday ka warqamni dhowr jeer hore booqday xudur maroogda meeli madii lama maamul yaana maray una maamulkan uu si madaxweyne ku maamulkana wali madaxweyne ku ay shariif xasan sidoo wada ogna waqtigii hore sahaada jarni hata saena wali ku ogaado qorneysado una haado marka koonfur galbeed geek wali roogday meel eelanka faana sharaf yanin atintii cabdicasiis madaxweynegayna unina shacabji walbadan way ku qabad doona baahada tan hata teegan guud ahaan horumarka iyo maybwa isku duubnida iyo sida walan socdaana sidii hore ka soconay kulan dhaagna jidhirankan iyo ganacsatada dhabka yar hadeerti walaagna maybaa marxalado
marxaladan yarna way ku gudube sidoo lagu gudubo fadana geeyay hamiya madaxweynaha jeeda waqtan anaata waraysigan dhiibahay waqta dambu kulun la qaadanay madaxweynaha si fadhay wali dad kala sii qaablahay ay nagadoy dad oo ku shaqeeyo may baa horumarka wadanka Kenya wali laha haan yar oo may baa xumaha i faafiyo qul muutu bighaydikum arada tiitin la dhamada koonfur galbeed bati quraan kati wali isku qaadasana male walna man sheega salaan ku live galay madaxweynaha dharfanaay dadkii anaanaday wal man sheegni diyaaradda wala ka shan ilaa sawray negative kolo ku dawreeyada antaasna ma haaladoona dad oo waqti Kenya ka biyo wali laha dhamaan shacabka koonfur galbeed meel ka soo roogan wali in ka bogaadiyay intii eeyin shacabkii ka leh abtarsiin calan ciidan agaasiman madaxweyne daacad ah oo kumay boomay ala kulmay macnaha madaxweynaha koonfur galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen ma sha Allah ilaahay barakaay madaxweynaha waa madaxweynaha an ka fayle madil maamul goboleedyada Soomaaliya ku jira waa madaxweyne kan maskiinka iyo kan taajirka in simiyin waa madaxweyne may baa dad shay dhan macnaha may baa cadaalad inuu soo falfado may dhigay geek live ka argay in Facebook macnaha dad haqayli aw macnaha xudur wala soo saadi macnaha post negative ku sheegay may siin sheegay madaxweynaha inii macnaha an kooy xaaladda inuu soo arga oo walwalba macnaha dadku u baahan inuu soo qabada anna may baa qurub joogto may aha oo gobolka ku jeedo aha maynan kooy may baa inaan anina xaaladdan qiimay laakiin may ogaasaan xudur inii geek ku faylata xiliyadii hore gadaal lahan dhaafi wili ma aragna maamul oo wadanku macnaha koonfur galbeed ku taliyo madaxweynayaashii hamari inii kooyan hamiin inta baryaano shacabkii oo la kulmaan kan maskiinsan oo may baa tuugsaw la kulma ikan ka sareeya taajirka la kulma wili madina maylay arintaas oo bay Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen ilaahay sharafa maamulka may sheegay ummadda koonfur galbeed inii dhiga istiraan dadka oo may baa mucaaradka oo may baa shalay madiyo booskiyo waayeen meeliyo surnaayeen waayeen meelo ku qeyliyayaan inii oo dhageysan oo may baa positive qaadaan meel wala fayl qaadaan madaxweyne sharaf leew hal taageeroy waa madaxweynaha an ka fayle ana may siin kala dardaarmay dhamaantiin siin sheegay madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen lamadiisna uu suroogi aragteen baarlamaankii oo macnaha oo geeysula doorday ogaayteen war badan oo macnaha wal qorwaa in la ku aragdeen ayabta ku dhiiday anna dhalada ku daawaday geeka meeshaanay baarlamaan aqoon yahanay dhalinyaro yeesheen walbarati meeshaanay wasiir oo dhalinyaro yeesheen markuu qofka macnaha hoos dhalinyaro isu sheenay may baa dhalinyaradii wadanku han ka haas isu sheenay inii may baa mucaarad ka nagad ma inii la taageero tan madaxweynaha may laha madaxweyne horan socay meel feele ku wada meel feele deer siyaasa horan socay dhiga istir may baa hora lang abwaan ee meerahin qofkan aqli deeqay oo aqoon ka celiisa jirin haduu ku calaadayo maama culus baa jirto caana iyo malab siisa tiri markaan caruur iska hadashay ka soo qaad meel cidla tan madaxweynaha sheegay inuu soo ku qaado meel cidla dadku meelo ka qaylayaan dadka ka jeeriin lamada qof oo Facebook galay meelaha ku qayliday walba dhigaaga isku tir andhageysto unika jeel unika fadaana xudur si laakiin dhawaay aragtay dad shasiikiinka kooyan aragtay si may bookin jeelin aragtay madaxweyne ilaahay ka sharaf ilaahay cimriga kiin dheeray horan socod kalena madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ilaahay ka barkaay dadka oo markuu mucaaradkana ma sheegay warnamiyo waqtiga hamarteena umada halaagdeena umadu ku burma ilaahay ku obsada laha ilaahay ku obsada dadka kale ma sheegay shacabkana inni may boo qofku wala siin qowdi inni sin thank you artaan waa Allah yashkuru الناس la yashkuru Allah qofka bil aadanka inka ma hadeen ilaahayna ma hadeen qofka bikeerko biyo iskinshan thank you ina tarwaa madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen siin kooy xudur wala siin kooy may boo inni deegaanadu wal ku qowda wala macnaha dadka baahin inni siin qowda wala shilmiga madusku wala daawo siin shan arden geek meega diyaar ko tilma diyaar shalay wala kooy ogaayteen markuu maysan lahaa inni dadka oo qaylaan la dhageysan madaxweynaha hal taageero dawladna hal taageero dawladna ma fayla